ikhyaar soo dhawaada bismillaahi wakafa rasaasta sida hadda aad u maqleysaan a u dhacaysaa villa soomaaliyana way kusoo hoobanaysaa hadda aan idinla hadlayno jawiga ma saxna e aaggaasi hurdo kama jirto sida xaqiiqada ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka soomaaliya hotel dhe kaile ayaa ay isku hubsatay eraboorka magaalada muqdisho sidoo kale guddoomiyaha aqalka sar waalala-yahay lakiin waxaan hadda waxyar idinka taaban karnaa kolley warar fara badanaan idin sheegi doonaa cidda la shaqeynaysa dadkan dadka villada keenay inkastoo shaqo i taalla aanay ahayn aniga macallinka logaheya laakin waxaan awoodi karnaa wixii dadkan soo geliyey cidda la shaqaynaysa kulli magacyadooda xataa inaan soo tabino we can do n dibaan u dhiganaynaa dhimashada ilaa iyo hadda sideetan iyo kow qofood oo qurba joog u badan waa la xaqiijiyey in la toogtay aighty one person laakin dhimashada sideetan iyo kow way ka badan tahay annaga s m c a waxaan xaqiijinaynaa sideetan iyo kow qofood oo qurba joog u badan qudhaal laga jaray midda xigta ciidamada haramacad boliiska gaarka ah loo garan og yahay oo farxaan qaroole ee uu xukumi jiray ilaahii hau naxariistee ayaa loo diray way ka soo noqdeen warkaa ku galo way ka soo laabteen hadda ayaa loo diray ciidamada loo yaqaano gaashaan iyo haramacad no gaashaan iyo alpha group iyaguna markay u tageen albaabka hoteelka waxaa ku go-an gaari hadda hadda saarif ah oo qarax ka buuxa iyagana way u geli waayeen gaari saarif ah oo qarax ka buuxa ayaa hoteelka ku go-an iridiisi waa loo dhawaan waaye rasaastana sidii biyo oo kale usoo shubaayaan waxaadna moodaa madaxtooyadda saddex boqol iyo lixdan digree inay ku hayaan aadna moodid waayahan oo dhan bilooyin inay isku diyaarinayeen meesha sidoo kale haddaa loo dirayaa alpha group qaybta burburinta loo yaqaano burburinta wixii ku jiro o dhan inay wada burburiyaan haddaa loo diraayaa now aan kula hadlayo toos s m c qayb hadday jirto ma ogi lakin alpha group ciidanka loo yaqaano waxaa ku jiraa layidhi qolo oo macnihi burburinta loogu talagalay meesha o dhan daamur inay ka dhigaan ma burburin doonaan mise ma burburin doono idhono laakin haddii xataa hotelka la burburiyo dadkan hotelka kliya kuma jiraan oo xaafadioo dhan ciidamo sidii shabaab ay ahaan jirtay oo kale ka dhigeen hadii laga adkaadana shacab waay guryaa galayan dhodersubhadii xabadda ay sii socotona filaday soo galaynabdhrawaxaan rabaa inaane dhimashadu aaday u tiro badan tahay rasaastana sidii biyo oo kale u socotaa khubarada annaga aan leenahay s m c ee ku sugan villa soomaaliya iyo hoteelka hareerihiisii ciidamadana ku jira waxay noo sheegeen raggan ilaa io subaxii xataa inay dagaalamaan hala yaabin till morning xabaddan way socon kartaa ilaa io subxi waa laga yaabaa beri oo dhan inay socotona way dhii ka dhaa in caawa lasoo afjarona way dhii ka dhaa laakiin ilaa iyo subxi inay socon karto ayaa loo badinaya rasaastana kale go-maleh baan sida biyo oo kale waayo wixii hadda dhacay aada maqleyso way marka ummadda allah badbaadiyo waxaana loo xaqiijiyay sideetan iyo kow qofood oo qurba joog u badan in la dilay dhimashadana intaas ay ka badan tahay khasaaraha kolley way soo bixi doonaan sida sirdoonkeena ay noogu warameen waa sida madaxweynaha soomaaliyana wuxuu taagan yahay viladaha la iga saaro shaqaalahana viladaha laga saaro waxaa lagu yiri habeennimadan xabaddan dhacaysa shaqaalahan tirada badan see looga saari karaa waabalalaynayaa hadana wuxuu yii haqaalaha vila hargeysa hala geeyo gudoomiye aadan madooe udhashay myland meeshuu joogo nanavlanigana mhi madaxtoyadabanaanka laga s haye baa layi madaxweyne iyadoo la rabo madaxtooyada banaanka in looga saaro wuxuu yii maya anigana aadan madobe hala igeeyo vil hrges hadana wuxuu yii maya shaqaalaha kaliya villa hargeysaha la geeyo aniga meeshaan hadda aan joogaa joogi shubkan aadan madoobe ha ii yimaado haweliajo adlaulajoogxabad ma kacelindmaeabad madana baasukiyaasha markii ay kusoo cagdhaceen wu matage ninimadgdalbaday waa loo keenay wcabay subaala geliyey shubkii haddana xabadaha kormaray wuu fadhin waaye afarti dhinac uu ordaa hadda marka isagana xaalkiisi waxaad moodaa qof isku qasmay oo kale madaxweyneha soomaaliya jawgiisi ma sahna manxuu ubaahan yahay dejin aada u farabadan iyo u dhimrin marka aadan madoobe isagu jabhad waaye xabadkama cabsanayo wuu garanayaa raredi bu aha lakiin madaxweyne xassan sheekh maxamuud dagaal intuu galay ciidan ma hogaamin ma jabhadaynin sida xaiiada isaga mucali buu ahaa lakin xooga bootaduu ku fiicna iyo fartaagida sidaa marka aadan madoobe hadda in loo geeyey in kale ma ogi laakin aadan madoobe hala i keen hay ag joogo sheekada marka hadhaa hadhaa wa aadan madoobeha nafsadiisi nin sahlan maahan ma u malaynayo in villa hargeysa intuu kasoo baxo xabadaan oo dhacaysa xasan sheekh maxamuud